مدنيات كترسن بارلمانكا فدرالكا صوماليا ومانتا كولن كوية شي مقالدة مقدشو ايا وحاي سكولو لغا هدلين دقالدة كسعون ايا ديگانو كترسن قوالكا شبيلادة خوسي ايوغو سكولو لغا باقي اندين عيادة كود دقالم ايا جوجيان دقالدة اسلاماركانا لباجيو ديگا دادك والعلا ايا كود دادان ايا ديگاندو اي دقالدو اي كسعودان واركن وحا مقالدة مقدشو اي نوغسو دري وريهينا عبدي ناصر محمد كدب في الجرائد إيمان تمجلد مقدشة كقبتين حلبانا كتر سبارة لمان كصومالية يكجها اللين دجالد كصعص بون عضي قبل كشبي لذا هوسي حلبان عبد الله الجامع حسين وه قدومية قدجة جناس جي دقعلها بارة لمان كصومالية هي حلبان عبد الله حاج ضيب وخيب ك قدجة دبوشي سينتا هي بارة لمان كصومالية ورباهين تسوى دجرو الله اللي أيه واحد لقح مع ذا قدل مع ميد دجالد كصعص بون عضي قبل كشبي لذا هوسي waxaan ka tacsiyeen dadkii ku dhintay dagaaladaasi xalibaan abdullahi jaamac ayaa dawladda soomaaliye iyo qabaailada soomaaliyeed ka codsaday in dagaalada aan laga dhigin ku dhaxay qabaailada hubantidana ay tahay in dadka dagaalamayay yihiin shakhsiyaad una baahan in hal dhinac looga soo jeesto doojeedilla siyaasada noocaas ah inay wax laysa moogiye waxba ma hagaajinayso waxa ay ku fiican tahay in la yiraahdo hadii dad diriro war goob hebel dibaatan ka dhacday waan anaga waa maqalnay shabeelada hoos dibaato badan oo ka dhacday oday 90 jir oo 60 sano beertiisii u deganaa lagu dilay waa aragnay oo la gubay yaa saasameeyay maqabiil hebel baa sameeyay anuu uma nisbaynaya qabiil waxa weeye dad criminalis ah sameeyay dad mujrimiin ah ayaa sidaas yeelay dawladdii inta baarta soo qaban lahayd awooddaas hadda oo lin ay si joogin waa weeye siyaasada kale in la isku daro way in lagu loo isku dayo oo loo ogaado cid ka dambeysa iyo waxa ay muraadka siyaasadda ay kala yihiin in la ogaado xalibaan abdullahi haaji dayib ayaa isna dhankiisa sheegay in soomaaliya ay ka gudubtay dagaal qabaaileed dadka soomaaliyeedna waxa uu ku booriyay in hal meel ay uga soo jeestaan dadka nabadda ka soo horjeeda la qabiilay ma horta soomaali qabiil way isku dishay ilaa 90-kii qabiil ku dagaalamaysay faa'iidada uu dhalay qabiilkiina waa la arkay dadka waxay ka dhaxleen dhibaato in la qaxo soomaali way isbaleen walaalo wey ilmaabti wey ilmaheedda wey maanta uma baahno in la kala xuduud la kala yeesho laakiin waxaa xuduudda keentay dhibaatada keentay kalsooni daraa ka timid laga rabay xukuumadda jirtana inay kalsooniga abuurto gobolka shabeellaha hoose maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay dagaalo dad badan ay ku dhinteen kuwa ay ku dhaawacmeen qoysas soomaaliyeed oo dan yarna ku sababay inay barakacaan cabdinaasir maxamed cali tv ga kalsan magaalada muqdisho